dugsiyada Nuruddin, Nuruddin Schools. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهد بان دي سلام يا أرضي شرفت له وحن الله يدي كرتشين يا وقت وناسن يو ايام وناسن وقت وهدي سماده ويو هنيد وعيدو عن هذان وحيحونا دمانتين بإن شاء الله يلهي نبال مريو وحن كسي سعودونا إن شاء الله درسي جيني هسولات كقيبتي نغرني وحن صومرنا مالنتي هوره inaga oo heesihi gudagalay aqalka aqal Soomaaliga qaybihii uu ka koobnaa inaga oo gudagalay ayaan soo marnay dabeeto aqalka yaagabkiisa ayaan soo marnay aqalka yaagabkiisa waxa kamid ahaa hawska ama hararka aqalka yaagabkiisa waxa kamid ahaa cawska iyo hararka ama hale cawska ama hararka waxa kamid ahaa aloolka waxa kamid ahaa kebeda waxa kamid ahaa waliba in raacno dheerad ahaa in marka haanta ay lulayso hooyo waxa kale oo kamid ahaa marka ay labada hablood ama labada haweenahay ay durbaanka waxaan leeyahay mooyaha ay daran doorayaan ay haruurka tumayaan ayaan soo marnay waxa markaasi aynu xogaa ka taabanay markaasi aynu dul mari doonaa insha Allah waraabka xoolaha waraabka xoolaha waxa la adeegsadaa xoolaha waa dhowr meesi ama dhowr qaybo ka kooban yahay xoolaha aynu dhaqanaa waxa kamid ah geeli waxa kamid ah arigi waxa kamid ah loodi midru waxay leedahay ama u leeyahay meesi waliba hees hawleed gaar ah oo loo isticmaalo marka waxa aynu ku jiray heesaha macna waxa tola marka la waraabinayo geela aynu ku jiray geelu hadan yar dib aan idii soo dulmaro geela marka geela soo foofiyo waxaan leeyahay afan la soo arooriyo uu kala duwan yahay trace way kala badan tahay marba kadin la soo aroorinaya oo ceelka la keenaya aroorintu waxa weyn xoolaha oo marka ceelka la keenayo dabadeeto boqolka neef ee geela kadinka marka la soo arooriyo ee la keeno xerada waxaan leeyahay ceelka la keenay xerada laga soo arooriyo meel baa la soo joojinayaa dadna raggii baa markaasi waraabinaya ceelka uu sii tegay ee weelka uu sii diyaariyey ee waadaantii ay ku waraabin lahaayeen diyaar waadaantii waxa weeyaan weel xarig leh oo ceelka lagu rido sida baaldigo kale masalan aad ku fahmaysaane oo dadna lagu waraabiyo xoolaha laba nin baa sii tegaya ama saddex nin markaasay soo darayaan weelkii ama darkii biyaha loogu shubayay xoolaha ayay ku shubayaan si daran dooriya waa kuwii lahaa sidii sagal roob oo sisaan u da-ay waan sugaynay geelu sabadii maysa soo simay waa kuwii lahaa oo geeli bay arkeen halka soo taaganoo dabadna waa la soo horeeyaayo nabadii la joogay ayaa kolba qayb soo daynaya markaasaa la dhahaa hormo kolba intii la soo daynaya hormo la dhahdaa geelu sidii sagal roob daruur soo joogsatay roob da-ay soo kale ku matalayaa oo sisaan u da-ay si fiican u da-aysa waan sugaynay geelu sabadii maysa soo sima diyaar ma yahay macnaha wuxuu ogeysiinayaa inay soo ogeysiinayaan isku baraarujinayaan in geelu diyaar yahay markaasaa la soo horeeya oo qayb la soo deynaya markaasaa wuxuu odhanayaa horma inay timid oy horweyn tahay horweyntu waxa weeyaan geela intiisa waaweyna marka laga reebo aaranka iyo nirgaaryaray waxaa geela weeyaan horma inay timid oy horweyn tahay hawsha korodhiyo habaaskaba garo hawsha korodhiyo habaaskaba garo dabeedna hawshii ayaa marka geela yimaado waxay markaas isku baraarujinayaan in hawl fara badan meesha ay timid oo dee xoolihii baa darkii soo galay si loo waraabiyo markaasi aan loogu talagalo dabeedna marka la waraabiyo biyii loogu shubo ayaa hashii buu sii dardaaraya wuxuu odhanayaa soddon inaad qadi soddon cusho sool inaad tegi meel abaarahoo bilaa biyaa inaad tegi doonto sidaa biyaa ku cab ellay soddon inaad qaadi ellay sool inaad tegi helaysaa biyaa ku cab buu odhanaya dabeed hashi sawdka iyo codka markaa uu tirinayo ama nimankaas ay tirinayaan waraabinayaabay ku cabaysaa biyihii dabeedna
sida markuu wado ayaa dabadna geelo markuu aad buu jiido waxa laga yaabaa hasha inay foosa dhalaacdo hasha waxa lagu tiriyaa ama lagu qiyaasaa ilaa foosa inay biyo cabto markaasa waxa loo odhanayaa wuxuu odhanayaa caska waagiyo caska waaga waa waagu markuu casuusta yeesho casar dabadii way cabaysaaye cir weyna ayuu odhanaya markaas oo biyo badan bay cabaysa u danqaday way ka dhigatay marka markuu deedaalo ilaa casarkiiba waraabinaya markaasa dabeedna saas uu tirinaya heesti dabeedna marka dambe waa la fulinayaa geeli heese fara badan buu geeli lay waqtiga ka geeyoon mayno geelu geeli fulay gaadhi maaye ha ka daba fulo saasaa dabeedna macnaha waxay tolay loo geeli loo fulinaya waxaa ka mid ahaa maxaan ku dhahdaa dhaanka markaasi marna waxaa la dhaamiyaa awurta marna waxaa la dhaamiyaa dameeraha inanta markaa markay dhaanka heestiisa tirinayso afar haamood baa la saaraa labada hore waxaa la dhaa fan horaad labada dambena fan dambeed hableyba awurti markaa dhowr awur ayay isku xidhiidhinayaanoo waddan aan dhoweyn ayaa loo dhaamin jiray berigii hore markaasi maxay toolay ceelal fog oo reerka ka fog baa loo la geyn jiray dadna markaasaa abluu marka ay soo dhaanka soo wadaan iyagoo daalay oo shal oo dhan maqnaa oo maxay toolay laga yaabay inay muddo badan maqnayan bas waa odhanayaan waxay odhanayaan shaluu taagan ahaayo xaluu tiir ku xidhnaayo wuu tagooga casoobayey luuq bay hablii isku dhaafinayaan shaluu taagan ahaayo xaluu tiir ku xidhnaayo wuu tagooga casoobayey bay odhanayaan masaa la garanay wallahi dhaankii wakaa soo socda markaasaa la odhanayaa aase inantii awrkiibay la hadlaysaa mar sida uu maqlayo markaasaa waxay odhanaysaa cadaawow labadeenna adna caynku ku goo anacaatay gaadhaye iyama cabanaayo oo cagaha loo dufmiyaayey bay odhanaysaa cadaawo labadeenna cadaawo waa awrka magaciisa markuu midaba cad leeyay awrka waa cadaawo loo bixiyaa markaa waxay odhanaysaa cadaawo labadeenna adna caata ku gaadhay waxaan leeyahay adna caynku ku goo waa xadhigga heeryada u hayaa awrka adna caata i gaadhaye iyama cabanaayo cagaha loo dufmiya oo markaas maxaa tole looyin caawa marka lain badan bay soo socota way daashay inantii adigii iyo anigii baan daallabay u jeeddaa markaa inantu waxaa ka mid ah foofinta xoolaha oo markaasi macnaha waxay tolay adhiga oo kale horta intay naan geli foofinta waa la waraabinayaa geelaa ka heesa badan deylay darmadhan laxdi weyaan deelayda qoorta madoobayda ilaa garabka ilana way deelan tahay deylay darmadhan oo doqon ku jiro waa lagu duriyaa hawsoo durdurin ayaa odhanaysaa ma aragtaa lo-dii oo kale marka loo waraabinaya waxaa la odhanayaa geeska fidhinka ah geelu kulama leh saanta gibisha ah geelu kulama leh saasaa dabeedna ay ugu heesaysaa marka oo hawsha laysku dhaafinayaa rag iyo dumar qofkii waraabinayaba marka daajinta marka la daajinayo macnaha waxay tolaya xoolaha waa markaasi maxay tolay loo tirinayaa caraabaha oo kale marka la caraabinayo waxaa la odhanayaa habaarqabihii hooyadaa dilay yuu ku heerine hore uga carrow macnii bahalkii hooyadaa cunay berigii hore yaanu adna ku cunine hore uga carrow dibidii oo kale marka beerta lagu qodayo ayaa markaasi wuxuu odhanaya labadii dibi marka uu u heesayo wuxuu markaasi ku jiidaya shaabowgii markaasa wuxuu odhanayaa shale waa barqateenoo biyo waydun cabteene mabala idin haysa dibiguba markaasi haysowlada isku dhaafinaya dabeeto saasaa markaasi maxay tolay ay u lahaayeen ama ay u leeyihiin haysowlad fara badan loogu adeegsanaya maxaan ku dhahdaa wixii kolba la qabanayo ee dadku qabanayaan marka waxaa aan eegaynaa iyana markaasi maxay tolay ka mid ahaa heesaha way dabeedna waxaa ka mid ahaa markaa maxay tolay waxaa ka mid ahaa heesihii adhiga marka isagana waan dulmarnay adhiga waa mid ka mid a meesiyada markaasi waxaa ahaayeen qaybaha markaasi xooluhu markaasi ka kooban yihiin marka waxa uu ka mid yahay kuwooda manfaca iyagu waxtarka badan manfaca iyo waxtarka ugu badan leh waxaana loo qaybiyaa laba jaad ama laba nooc waa inagii soo marnay inay yihiin idayo iyo riyo dabeedna maxay tolay waxaa la isku wadhaa iyagaiyo lo-da nugul baa la isku wadhahdaa waayo biyaha ayaanay badan ka qadi karin wuxuu kakale maa labada nooc oo kale ahaa maxay waxay kale ahayn idayo iyo riyo idaha iyo riyaha oo adhiga la isku wadhaahdo iyo lo-odoo lagu daraa la yidhaha nugulo waayo biyahaanay badan ka qadi karin adhiga yareer waxaa la yidhaahdaa waxaro maqal amase baraar baa markaasi maxay toolay ayuu ahaa dabeeto waxaa ka mid ahaa idaha kooda laba waxaa la yidhahdaa wan
إذا كود الله بوحه هون تدقينا بوحه مركزين لورنا يجي لح لح ده عن ولي بنوحه لورنا يجي سبعين وان كوي نمركزين بوحه لورنا شري سومل ريو ده بوحه وكلا قيب سمين أرجيو محيط ولاي يري ري ده عن ولي دلنا بوحه لورنا شري مركز محي عسان هلك أرجع وين نمركزين لويا قانا محي سقب dabeeto saasad dabadna maani waxay tolay inantu marka ay meera qofku markuu meeray heersa maxalan ee kulbaxilay ku haboon baa heesa loo qaaday marka la foofinayo marka la daajinayo ee kaynta lagu ilaaliyo si fiican lagu marka la meeray galabtinta la soo ariga la soo kaxeeyo guriga agtiisa la leeyahay hadda qumaanta oo dhan buu daaqayay dadna halka lagu ilaalinayo dabeeto inaha waa markaas waxay tolay aanu soo dulmarin waxa kamida meeray galabeed onin meeray malmaleegiyo maalin lugu roon maalin dhan oo ina yara meel meere la joogay ee meerac galabeed oo markaas maxay tolay qof weyn uu meeraco ayaa uga roon badbaad maxay tolay loo dhalaay qatiirantu ugu heesay waa tilal ahaa ee ciir subax kale salaad baxay sariirana uga soo daaqay oga tuurihiibu tumbul cawsliyo tigaadku waa uu ku tumay aad u daaqaya koobane neele edexo koora weel qoray edexo kaatun lacageed edexo weer soo marnay ee dabeeto waxaan eegaynaa insha Allah bal dameeraha dameeraha fardaha iyo baqalaha markaas maxay tolay ayaa maxaa la isku dhahdaa waxa la isku dhahdaa gamaan gamaan baa la isku dhahdaa dameeru waa xayawaan u adkaysa gaajada xanuunada iyo haraadka gaajada iyo xanuunka iyo haraadka u adkaysa iyo abaaraha sidoo kale waa xayawaan qaadi kara culays yar har fara badan oo la dul saaro waxaan ay u kala socon karaan masaafo dhul aad u kala durugsan dameeru waxay leeyeen karti adkaysi iyo awood fara badan walaa subhanahu wa ta'ala ku manaysa laakiin dadku een waxay u haystaan waxa inaan manfaac badan lahayn baa la moodaa laakiin deegaanka markaas ay kulba ay joogaan ay ku haboon yihiin waa xayawaan waxtarkooda aan la soo koobi karin aad wax tar badan weeyaan marka een waxay oranaysaa marka loo heesayo hage hage dameeraaday waxa la oranayaa hage hage dameeraaday macna waxay ka dhigan tahay socodkeedu bay tilmaamaysaa hage hage dameeraaday haasa wa malablay macna waxa leedahay markaan kula hadlayo wax la hadlaaba tahay oo hadalka macna lagu hadlaaba jecelaysanaysa macna geel uu jalbiibaye geel marka la waraabinayo waxa leen la dhaaminayo wala fadhiisiyaa oo inta saa loo fadhiisiyo ayaa haamaha la saara laakiin dameeraha inta badan haanta macna maxay tolay ayaa ah ayaa lagu rarayado taagan iyagoo joogan waxay leedahay marka geel uu jalbiibaa fadhiga lagu raraye joog lagu rartaydiyay macna dameertigooda taagan oo labadii haamood saaran yihiin baa lagu waraabinayaa geel uu cabaadaaye macna marka culays ku saaro uu cabaadayaaye ma cabaadadaydiyay geel uu dhukaamaaye dhukaanku waa xanuun geela madaxa kaga dhaca oo markaasi maxay tolay geel meelahaas uu istaagayaa xanuun fara badan buu dareemayaa geel uu dhukaamaaye ma dhukaantadaydii macnaha adiga dhukaan kugu dhici maayo bal leedahay geel uu dhukaamaa ma dhukaantadaydii ee geelu muxuu ku dheer yahay galowgalowda baas mooye socodka mooyaane muxuu markaasi geelu ku dheer yahay ayay leedahay gaabaya gaabayay marka waxay tilmaamaysaa dameer dameertii gaabnayda gureeda gaadhaysay gaabaya guradaada guradu waxa weeyaan naafka xataa la ama dameerta dhabarkeeda markaasi dahaamuu saarayeen bal leedahay gaabaya guradaada gacantaydu gaadhaayo gal xareeda laga helay galku waxa weeyaan balliga biyo fadhiistaan markaa dameerta dameerta dusheedii sare maxay tolay ayay waxa ku matalaysaa gal ceel oo kale ku matalaysaa gaabaya guradaada gacantaydu gaadhaayo gal xareeda laga helay oo waa tan laawrka dawa la fadhiisinayaa uu hawl badan yahay doona qaar baa kula boodaya laakiin waxay tilmaamaysaa in gal xareeda laga helay gaabaya gaabayay gaabaya geel dhaaray waxa leedahay markaa geel oo dhan aday dhaame ma goblame adeerkayba ma goblame adeerkayba waxa leedahay ma goblame adeerkayba marka waxa leedahay en ma goblaba adeerkayba macnaheedu eeg adeerkeedu waxa ku soo qabsanaysa marka adeerkeed oo markaasi ay leedahay macnaheedu waxa tolay ma goblada adeerkayba macnaheedu ii ka keenay ii soo ka iibiyay bay leedahay heesaha xijiga xijigu waxa weeyaan dhir xabkeedka maxay tolay ka baxa deegaamada bari Soomaaliland buuruhu ka baxa xijigu waa geed ka baxa alaaba gobolka Sanaag waana geed faa'iido iyo qiimo fara badan bulshadeena u leh
فايسنا وحكمي له حكمي له أدوقة كمي له والجون وريها يو بس هتشتري دي بالغش تاع دبنا مثلا محيط ولا يقولي هنا شد شغله شتوك سكو والله جن عصدا مثلا دبنا اللوردو فيها جوابها جن عصي جوا الغش تاع جوابها عبادة يو مساحة تدا الغش تاع مثلا محيط ولا مساحة تدا أو كل شيء وشيء إنه تاسو كأنتي إن بقتو يو إنك هراء بيرشيا مصر بيرشيا مصر يكو كلا جن عصوا إن قد حيين بق إنه ويران حال نقول ترى دول كنا دول كي محي ودو جايا لوجور ترى ما دام أينو دو فين ترى محي تلاقي دلكاس وح كله أو فائدة يمكن سكمة ده إن نك سوقله ودو جمو يعني لعاقة تجيني نك سوقه شو مركا مركو هسه يو حرنا مركا عن منجاف يده منجاف كوه حويان جودينير أما بحالي راب بره هلا بقى أفله قريب جيت كوك سرايا سحبك تو قصو ده تو marka ay qala shabaad dadna xabag tahay dhutulay lagu rayaa jawaan lagu cabeynaya la yibinaya qaybna dhagax ay ku daadatay meel dhagax ay xabagtu ku daadataa buuraha qaybtaas ku kaga goynaya baasha ayra labada afle birta wala dha mangaaf malaawideeda xiranahay marka aan mangaafyada iyo malaawideeda xiranahay malaawiduna waxa weeyaan shaygan ninka rinjiilahay marka guriga rinjeeyayno waa kan ka xidha marada malaawiduna xabagta dareereysa marka birta ka sii deenayo marada uu ka xidha wala dha malaawi مرايا الحرانة هاي، إن مهارنا بيحسدو، إن معنى محيط لي، شوام كلا بركي، مركا بيحسدو، وحنا هاي ملكي لها، الله صوم عاشته، وقفوا مركا له واحد وحلو ويدي سنة يوم، أيانا هاي بمركا سين معنى محيط لي، أيا ولي هاي مركا سين نكاسي، جورا يبي يدو، وحكو سوق جب جبين يا، نمن ميدي، ينام بمركا تن ترنسا، وحلا هذا هاي، نمن ميدي كو جورين، نمن ميدي كو جورين. محر كنا ودارين ما يدق يا محر كبا ولا بجد حبكات أما حبكت جيت كلا جاي لويان مركا وهر سنة مركا جودهانا مركا سمعنا تولي وحلا سكور هذا فلان كه وحلا سكور هذا فلان يعني محر كي يا ما يدق بقى كم ذا مركا نمان ما يدق هو جورين أما ما يدق نمان ما يدق هو جورين محر كنا ودارين مصروف مكهاجة هذا جي معناه حلا ذي نك محر يا ما يدق هو جورا يوم بدك على هسه مثلا لبدا بتكوتنا هسه واحد قالا ما هستو هسه هالكون هانتي أرضي هسه ولاد كوي بديهين جيلو كلا لما سوكو بكره هسيسة وهالكان لقوم كوا بكره إن بدرنا وينو كقاضي إن شاء الله ونيجي جلسة كقاضي إن هذا السمر كسي عشر كين إن ما كوا كوي كان دونا إن شاء الله هالكاسين ما أنتوا سوكو بجبيننا وجزاهم لكم الله خير والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته أتبن حسبنا الله ونعم الوكيل وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.